كدب مركي مالنتي لبات وريق لح يطبنك يكوبك دون كدامان كل مدي لعياري لغو كلا بحير غوروين سدا عيارتي إسبانيو حلقة قران كدالك الروشكا عيارتي دنماك يوصدو كلا حلقة كرويشيا دربا توبرا حلقة قران كدالك إنجريسك غريسود جيدا يا دورتي شانت عياري هاني ادهوري دون تاري غورادا وريق لح يطبنك كلانك يوجاها يان كولمبيا سدح اللباح ayaa isku diyaarinaya inay soo gudbaan heerka quarter finalaha ee koobka adduunka kadib markii ay si qurux badan kaga soo gudbeen kulamadii gruubyada Jesse Lingard ayaa ka mid ah doorka ciyaartooda Tuchel Hedrick Oroinka balse waa laga bedelay koox waxa tuuri doona sida Sunday Mirror ay qortay kaptanka xulka qaranka dalka Ingiriiska Harry Kane kaas oo laba rigoor ka dhaliyay xulka Panama kulankii labaad ee Ingiriiska ciyaareen labaad waxa tuuri doona Kieran Trippier difaaca dambe ee xulka qaranka dalka Ingiriiska waa rigoorada labaad kadib Jordan Henderson, Jamie Vardy iyo Dali Alli ayaa tuuri doona shanta rigoore ee Ingiriiska ay tuuranayaan waa hadii ciyaarta ay u baahato waqti kale oo dheer ah marka laga reebo kulamadii koowaad ee wareega 16 ee Argentina iyo sidoo kale Faransiiska, Uruguay iyo Portugal intii kala shalay waxaa lagu kala baxay rigoorooyin Croatia hal iyo hal ay la gashay Denmark waxaana ay ku soo baxeen 3 iyo 2 rigoorooyin ah Spain hal iyo hal ay la gashay Ruushka 4 iyo 3 ayaa looga adkaaday xulka qaranka dalka Spain sida darteeda garaasoodgeedu wuxuu sii bilaabayaa diyaar garowgiisa ah inuu sii diyaar garoobo ciyaartoydiisa hadii ay u soo baxaan rigoorooyin xidigay u tuuri lahaa